ciidamada kenya ee ku sugan soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay kulug leeyihiin canshuurqaadisa sharci darro ah oo ku aadan odhuofinta dhuxusha iyo weliba sukorta dekeda magaalada kismaayo laga dhoofiyo kooxda cadaadiska dalka kenya oo fadhigoodu yahay kenya ayaa soo saartay warbixin sheegaysa inay hayso caddeymo la xihiidhan kulluglahaanshiyaha ciidamada kenya ee dalka soomaaliya ganacsiga sharciga darrada ee sokorta iyo dhuxusha dalka soomaaliya وربحين أي قرآن كوحدة صحفيين تعدالات دالا لما قعب حضي أيا إن عيد مدى كينيا إغيب تكاها أمي سوم. إن سند والباء أي كاسو غشال لعاق أو كنتون مليان أو دولار أو لغان تا صدن إيا سدح مليان أو لعاق يورودا يورو دا عن أي كاقادان لحوشا لغدو في سوماليا إيا سكرتا لغسو دجيو دكدن مغالا دا waxaana ay taasi u suurtogelisaa in ururka al-shabaab lacag soo gasho maadaama iyagana ay canshuuraan dhuxusha iyo sokorta soo gelaysa ama ka baxaysa deegaanada ay maamulaan warbixinta ayaa ku qiyaastay in laba boqol iyo soddon gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ay toddobaad walba ka baxaan dekeda magaalada kismaayo iyagoo sida sokor taasoo si qarsoodaha loogeliya dalka kenya iyadoo waddooyinka laga gelinayo ay og yihiin saraakiil kenyaana warbixinta ay kooxdan soo saartay ayaa sidoo kale waxa ay ku faah-faahisay duqeyn ay diyaaradaha milatariga kenya ay duqeeyeen deegaano ka mid ah dhulka ay xarakada al-shabaab maamusho waxaana warbixinta lagu sheegay in duqayntaasi lagu burburiyey tuulooyin ay dad rayda degganaayeen ceelaal islamarkaana ay ku dhinteen xoolo nool kooxdan ayaa ku eedaysay dowladda kenya inay ku xadgudubtay awoodihii la siiyey ee midooda afrika taasuo ahayd in ay hubka ka dhigaan kooxaha hubaysan ayna baabi'iyaan ilaha ay dhaqaalaha ka heli karaan argagixisada <applause> ملترقة كينيا ايه بيني ايضا ما هسي وحن اي شيئا اني سنجرين ان اي, اي وح لغة كويا شان قاب اي لعبكوه لكران حركة الشباب ايضا ما نعصب اي وحو عرقو كوسي شريريا دوضة هجو قسي عيد مدى كينيا اي دل سوماليا منها بارلمان كا سوماليا اي ارين تاسي دوضة ادكا يشين